إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إنا لله وإنا إليه راجعون إلهي هون حريستو المرحوم عبد الله علي أحمد وافو قدوميه دقمدا مركو من وضيئه مسؤول دتك ريكون فرق البيت يا دتك الشباب لا هوس لفدبر او اها وناق نبدا هورمركا دولنمدا كشقين اي هبين يمالن اتاقنا قد بعدده شعبك ريكون فرق البيت يرى الشبه لده وصي دقمده مركو ما انت تيخ بي إلهي هون حريستو أرقق حسو عالمي يا اسكو ميدامسي نن هلو نارا ونفتيس هلقاء يا اسكو ميدامي أساق يو dadka kale ee mas-uuliyiinta ahaa ee meesha kula dhintay intaba waxaan leenahay ilaahay ha u naxariisto naxariistii janna allaha geeyay mujaahidiin ay ahaayeen jaahil iimaan laawo ah oo lasoo qalday oo ka xaq daran yaa naftooda u qoonsaday waana dhibaato ummadda soomaaliyeed meel walbay joogaan haysato waxaan rabaa marka halkan inaan tacsi tiiraanyo leh aan uga diro ummadda soomaaliyeed meel walba ay joogto gaar ahaan dadka reer koonfur galbeed dadka reer shabeellada hoose maamulkii uu mas-uulka ka ahaa ee degmada marko ehelkii qaraabadii saaxiibadii walaalihii ilmihiisii waalidkiisa intaba inaan tacsi uga diro inta oon idhaaho ilaahay ha u naxariisto annaga dhanuu naga dhintay walaalkeen samir iyo iimaan allah naga siiyo nin weyno oday ahaa meeshaas ku baxay asagii intii dhimatayba allah u naxariisto oo kale oo la jirtay oo dhibaataas ay saamaysay runtii waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah in maalin walbo waa kastoo baryo ninka dadka ugu qiimaha badan iyo shacabkii dadka ugu tabarta darnaa in maalin walbaba ay shabaab aan naxaynin ummadda u naxaynin masiibo dadka soomaaliyeed lagu salladay ah meelay ka yimaadeen aan la aqoonin ay sababsadaan in maalin walbaba dad dhameeyaan intaan waxaa waaye waa zaa'id shacabka reer koonfur galbeed ciidamada amniga dowladda meel walba ay joogaan waxaan rabnaa in loo diyaar garoobo la iska celiyo masiibadan ummadda laga qabto la iskaashado xogta la keeno ciidamada lala shaqeeyo amniga laga wada shaqeeyo shacab iyo dowladba loo istaago intaan ka badan ma loo adkaysan karo mana la yeeli karo maalin walbaba ninkii waxtarka ahaa in cunug yaroo lasoo qalday uu isku qarxiyo oo uu dhibaateeyo oo dhibaato laga shaqeeyay runtii taas waa arrin naxdin leh waa ogtihiin maanta meesha ay marayaan intay dhibaatadii annaga naga badiyeen way noo wareeriyeen bay haddana waxay usii gudbeen dowladihii deriska ahaa iyo dhibaatadooda saamaysay way gudihii sii galeen way annagana sii baabi'iyeen waxaan rabnaa shacabka iyo dadka reer koonfur galbeed iyo dowladdaba in loo istaago la dagaalanka iyo iska dhicinta masiibada shabaab iyo argagixisadiisa loo istaago oo meel looga soo wada jeesto nin allaale iyo ninkuu la nool yahay iyo ninkii ka warhayeen uu xogtiisa keeno meel walba jiraana loo aadaan yaan faraynaa sidaasoo kale isla maanta iyadana waxaa qarax kale ka dhacay dad shacaba lagu dhibaateeyey degmada afgooye shacabkaasoo ayagana qarax loo dhigay ayagana inta ku dhimatay allah ha u naxariisto dadka soomaaliyeed oo dhan oo dhibaatada gaartayna ilaahay ha u naxariisto waxaan soo jeedinayaa
reer koonfur galbeed gacmaha isqabsada ku istaaga sida aan uga bixi lahayn balaayadan shacabka dhibaataynaysa oo shabaabka ah la isaga dhicin lahaa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Samiri iimaan allah naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.